أبي أنا أحسن قطبته ورك عاوي ذهن وحاجوا وين كلنا إما تويه سومالي كويشان مدحين فرماج يريد الوزارة روبلو قدركوا صدم هذه يريد الوزارة سومالي أو شاكين وصنقفنا أود الدولة لماذا كل باتين كنا شعبك سوماليات ما باش عالم كورك صوصار الدلك يا فضوبك إغران تهليل ولقوتو ما يهي أدى سردونك سوماليا مدحينا هرشا بيلو عيد مدى ملتريق يقصه من قبل كهيران وقبا قينا إن أي كلا دح قلان بيلاه كود دقالما يدولاتك بلدويني ولا أبو أنا ذا سوماليا دو صد ويجو أنك وريد الوزارة رابلا شقذا كججو جيت تليه سردونك سوماليا يد الليبان ودولة عصف كود واغذي warbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baa rabtaa mi sabbe run baa rabaa beer raad male kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba aanu wanaagsan saaxiibyal wa 34 ayaa soo galiisa waa 7 bisha September sanadka 2022 caa waxaan noo warramaya ahmed maxamed ibraahim maxaad xuseen abdullah maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim digisa ku soo dhawaada qodobada aad maqashayna oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu san qofna ka yeeli doonin in shaatiga dawladda uu ku dhibaatay oo shacabka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Soomaaliya warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyinka haatan dalka ka taagan ay dhamaanayaan isla markaana hore loo socon doono intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in cidna horumarinta dalka lagu hakan doonin hayeeshe kursi waliba ay lagu fadhiyo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed Mr. Roble oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dalbaday siyaasiyiinta doonaya in xilal ay ka qabtaan gudaha dalka in lagu fadhiyo u adeegada bulshada taa beddelkeedana aanan jiri doonin cid ku tagri fali karta shacabka Soomaaliyeed xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaysa wax kasto adagna fudaydi ku dhamaadaan Soomaa insha Allah niyadina khayr u sheega wa fudlanayaan horan loo soconayaa cid istaagaysa malahan waxaan kala rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha hortiisa fadhiyana oo hadlayo kursiga masuuliyadda idinka loo dhiibtay shacabka loo dhiibtay shacabka uu qadmayna shacabka id ka sareysa malahan id kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto idinka idin shaqeynaa qof kasoo siyaasi ah oo mustaqbalka leh dalkan waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka shacabka ayaa u shaqeynaya ee shacabka awooddeedu iskaaldan ugu tagrifay kartaa ma jirto waraan loo soconayaa shacabkan way tashteen wayna tashan doonaan shacabkan waa xor intaasina la socotaan rabaa insha Allah wixii soo taagnaa way dhamaanayaan waraan loo soconayaa hadda hawsha iigu horeysa aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Soomaaliland oo iigu horeysa aqalka sare suuriya garoobay haddii tahay idinka ilaahiyay haddii soo dhaqsato idinka soo dedejiyay idinka idin sugayaa idinka idin ku xiranahay la imaada jadwalkiina gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdixaash Cabdullaahi ayaa geystiisa mar u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Ra'iisul Wasaare Roble uu ku garab taagan yahay wacdalad sameynta bulshada Soomaaliyeeda waxaan aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay talaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalka iyo cadaaladda raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad badbaadin nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aad ugu baahan yahay waa kugu taageeraynaa maaha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysa tallaabadii fiican ee aad qaadatay waynan u baahanahay dalkeennu maaha dalkii gacmaha hoosan lahaa maaha waxaynu u baahanahay inaynu sharcigeenna ku dhaqanno oo aan sharciga ku dhaqno dalkeen dawlo ehel bay rabtaa fanaan Soomaaliyeed Cabdigaax Yuusuf ayaa yidhi dawlo ehel bay rabtaa aqoonyahan bay rabtaa hadalkan ayaa laga sheegay kulan maanta lagu taageeray heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta Soomaaliland ee ku aadan doorashadooda
waran lagu kalsoonaan karo waana ka helnay ilo ku dhowdhow kulankii u dhexeeyay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye Cabdulla Muude iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyay in ra'iisul wasaaruhu ku adkaystay inay la mataabtaan tahay go'aankiisa shaqada ka joojinta agaasimaha Nisa Fahad Yasiin magacaabistiisii agaasimaha ku meel gaarka ahi iyo kiiska baaritaanka maxkamadda hore loo sii wado arrintan ayaa timid ka gadaal markii dadaallo lagu xalinayay khilaafka taagan oo fashil yimid sida ay sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo xilka qaadashada ra'iisul wasaar Roble oo ku sameeyay taliyaha Nisa ayaa waxa taageeray dad badan iyo qaar ka mid ah maamulada adalka ka jira xubnaha beesha caalamka ayaa war ka soo saaray dilka iyo afduubka loo geystay Ikraam Taliil Faarax kaasi uu lagu tuhmayo hay'adda Nisa Cabdiraxmaan Axmed Gacal war qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin muranka ka taagan waayitaankii la waayay Ikraam Taliil Faarax kaasi oo abuuri kara xiisa siyaasadeed saameyn ku yeeshata dalka iyo habsami u socodka shaqada dowladda iyo hanaanka doorashada ay u socoto saaxiibada beesha caalamka waxay sheegeen inay aad ugu walaacsan yihiin muranka Ikraam Taliil Faarax in la waayey waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida inay dejiyaan iska horimaadka siyaasadeed ee ku geedaaman baaritaanka gaar ahaan ay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiska 72-kii Maaj ee ku aadan iyagu oo garwaaqsan horumarka ilaa ay haatan ay ka gaareen golaha wadatashiga qaran oo uu hoos yimaado hoggaaminteeda wax ku oolka ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa kaloo lagu sheegay waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelanayno madaxda Soomaalida oo u badan sidii aan ugu boorin lahayn in si degdeg ah loo xaliyo khilaafkan oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraam iyo dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka iyadoo aan dib u dhac kale uusan imaan qoraalkan ayaa waxaa soo saaray xubnaha beesha caalamka ee kala ah howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Belgium Canada Denmark Ethiopia midowga Yurub Finland Jarmalka urur goboleedka IGAD Ireland Talyaaniga Kenya Netherlands Norway Poland Qatar Ruushka Sweden Switzerland boqortooyada Ingiriiska dawladda Mareykanka iyo qaramada midoobay madaxweynaha Hir Shabeelle ayaa ciidamada militariga ee ku sugan gobolka Hiiraan faray inay kala dhexgalaan caabuqa maxalli kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi maalmihii la soo dhaafay halkaasi ka socday madaxweynaha dowlad goboleed Hir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa faray saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Hiiraan inay ku baxaan dagaalkaasi ayna joojiyaan dirada dhexmarayso maleeshiyaadkaasi ku dagaalamayo deegaanka Kabxalle walaalkaas dhibaatadu dhex taraan la kala dhexgalo ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan waxaan leeyahay ku baxa goobtaas dadkaas walaalaha kala dhexgala aqligu ha taliyo ahlaan la yahay meel la kala tigi maaye wixii la kala tabanayana miiska la isugu yimaado ha la wada hadlo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin inta dhamata la naxariistaan leenaa inta dhaawacantana la caafiyo walaalayaalow waxa la kala tabanayo aan wada hadal iyo wanaag ku jirino aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan waxaan faraynaa inay deegaankaas ku baxaan dadkaas walaalan ay kala dhexgalaan baqayo kala duwan ayaa ka soo yeerayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleed Hir Shabeelle kaasoo ku aaday in la joojiyo dagaalka ka jira deegaankaasi Kabxalle oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan Bashir Cali Daahir Raadiyo Kulmiye Jowhar golaha boonada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay go'aankii uu ra'iisul wasaar Roble shaqadii uu kaga joojiyay taliyaha hay'adda Anisa Cali Cilmi Salaad halugu raaco roolka ra'iisul wasaara haynaba halugu raaco roolka guud ra'iisul wasaara haynaba halugu raaco roolka guud shir jiraayday maanta Muqdisho ku qabteen ayay ku soo dhaweeyeen golaha boonada qaranka Soomaaliyeed tallaabadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqada ugu joojiyay taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yasiin isla markaana xilkaasi loogu magacaabay Bashiir Goobe golaha boonada Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu digay inuu farageliyo dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha isla markaana cadaaladda loogu raadinayo Ikraam Taliil oo ka mid ah hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka taas oo la sheegay inay ku baxday gacanta sirdoonka Soomaaliya maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka abwaan cabdidhuux yuusuf xasan abwaan faarax maxamed siyaad iyo salaad isxaaq daa'uud ayaa ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyey tallaabadii uu qaaday
iyagoo intaas ku daray in madaxweynaha mudduxeedkiisu u dhamaaday oo san duudsan cadaaladda igraan tahliil dalkan iska hor imaad uma baahna shacabigan waa shacab daalay waa shacab dhibtooday in loo naxariisto u baahan yahay taasuna waxaan isleenahay arey iyo wiiray kuma imaanayso waxa weeye prime ministerka meel fagaare ah lagu la wareejiyay doorashooyinka iyo amniga maanta waxa laga hadlayaana waa amni xaq buu u leeyahay inuu nin ka wareejiyo meel ninna meel u dhiibo sidaa daraadeed shacabiga Soomaaliyeed waa inuu sidaa ku kalsoonaada ku taageera gacan ku siiya annagu hadaanahay fanaaniinta Soomaaliyeed sidaasan gacan ku siinayna waa ku taageereyna waa ku garab istaageyna Soomaaliye ka dhagama eri oo abniga leh oo walwalba leh oo dhagan leh oo walwalba leh adiga walaanta dadka ku hormi jiraan xeel ka dhonku wareeji ajmaa ulmaa yaraana dadka yaani walaagi dadkii baarlamaanka hay ruusta hayno meel roogan maalin ad wareeji geegino dadka dhaganaada ana taas galada aan arage inoo unana yaani noodhame energy noodhame ayno galada aan arage sababtoo ah walaalow wala afar sano hayaan horta waa dad la kaga haday dad wadaniyiin ah oo ka horee dad oo kasi wadaniisana koodan booyan koodan booy doonan xilka derbiyaalan wada fadhi meelanka dhaganaatooy isugu leeyahay hoofadaas meelas ku fadhi laakiin tagnaani diidi tagnaani ogolaadi geegee wareejidi walaal uraal lahaa umada Soomaaliyeed isjidid kala man dhiman doorasho rajidi lahayni doorasho si hukoomsima lahaydi halka halan degdegay waana halka dadaalay raisul wasaarahana eedan ka hanbaliye boqolkiiba boqol isahaysano may corona isdiinoy hibil asahay hibil osahay may ba corona walaal sanjili guraasan jir yaray hibil roogniyo markaan nasalahayn waay markaan nasalahayn aan ugu dulnastaba markii aan nasalahayn aan ugu dulnasta marka wax waay gudalan hadii aad meel saaxateel uu kor fariisto nafta hadii kale ma nooli marka waxaan sheegaynaa yaana nagu la kor nasan nasiina ma helin 4 sano nasiina ma helin waa dhibanayn hadda marka hadii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyay wax qabadkiyo dhan lagu wareejiyay in la taageero u mudan yahay waxaan waa dhiibay waa wareejiyay haddana waa la noqday dawladnimo ma qaranimana ma madaxweynuhu waa wareejiyay soo wareejaha ahaado ra'iisoraan taageersanahay kulina waa taageereyna arintaana maney dad dimbi laga galatay iyo maney doorasho tahay iyo maney wax walba tahay asiga dheeran dhirihaaya ninka loo dhiibay hay'adana basugudana kalsooni aan ku qabna duumiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan xirsiidhuux maxamed weeliye ayaa ururada bulshada siyaasiinta shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasto Soomaali ah ka dalbaday in raisul wasaaraha lagu garab istaago hoosha adag ee uu hayo bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan khaas ahaan ururada bulshada rayidka oo aan leenahay bulshada rayidka garab istaaga raisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubti nabada oo haya tubti wada tashiga oo haya tubti heshiiska umada Soomaaliyeed oo haya tubti ay ku iman lahayd dawlad bedesho dawladaan sidoo kale waxaan baa ka lamida u jeedinayna dhamaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay amaankiisa ee magan dinaa maanta hadii dhibaato iyo fadqalalo dalkaan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay waxan ka weydiinayo umada Soomaaliyeed inay ku xisaabtami doonto saraakiisha amaanka waxaan idan ka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqqa inaad ku dhiirataan in la shaqeeyaan raisul wasaaraha inaad si dhab ah u garab istaagtaan inaad ka baxdaan beenbeenayda iyo hunuhunuda iyo muxuu ah ee gacan bidaxaynta inaad ka baxdaan ciidamada qalabka sida khaas ah saraakiisha waxaan ka codsanaynaa inay dardar galiyaan ka shaqeynta amniga raisul wasaaraha ana rasidnaba u gacansiyaan waxaan beesha caalamka ugu baaqayna hunuhunu hadal maahan imbirirsina wax arag maaha dalka Soomaaliya umada Soomaaliyeed raisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu og yahay inuu xil gaarsiin sameeyo inuu isagu hoggaamiyo muxuu ahaa dib u dhiska muxuu ahaa dawladnimada Soomaaliya ee 4 sano ka bacdi doorashada hagaaska gashay inuu hagaaska ka saaro inuu jiisnimada ka bixiyo lugaa u taago waxa lagu og yahay raisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayna hadii aad waxna sare raisul wasaaraha gacan siisan hadaadnaan gacan nasiinay ee nabad gelisan way isku filan yahay dadkiisuna way ku filan yahay waxna wuu sameyn karaa waxna wuu qaban karaa dhinaca kale afayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure ayaa soo dhaweynta go'aanka raisul wasaaraha kadib sheegay in kaliya aysan maqneen igraan tahliil balse ay jiraan muwaadiniin badan oo qoysaskooda ka maqan kuwaas oo aan nolol iyo geeri toona lagu hin dadka maqan igraan kaliya ma saraakiil badan oo isla hay'adda ka tirsan ama maqan dad kale oo siyaasiyiin ah ama yaalla ku raaqooyahan aha maqan ee 7000 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maqan oo raqii ruux aan meel lagu sheegin dad badan oo bareer loo
diray iyo kuwa qarsoodi loo diray intaba waa maqan yihiin arintan u dambaysay waxa soo ifbixiyay Allah uu naxariisa ekraan hooyade oo noqotay qof geesiya oo hadii gabadheeda lagu darayo aan gaban midaas ayaa banaanka soo dhig ee dadka maqan oo ekraan oo kala ah waa tir badan yihiin oo meel lagu sheegayse jirin ala kul xaal waxaan soo dhaweeyneynaa go'aankii uu qaatay ra'iisul wasaare Roble ummada Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa inay garab istaagto waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya asagoo marna ka hadlin hadii ala ku roon yahay dhibaatooyinka gabadha loo geysto oo aan marna ka hadlin waalidkii barooranayay wiilashoodu ay maqan yihiin oo aan marna ka hadlin wixii dalkan ka dhacay oo dagaalkii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay ogeydeen aan xataa soo hadal qaadin maanta inuu yiraahdo hadii ala ku roon faahfaahin hawshaasi waa dilkaasi socdo waayo macna kale oo lagu fasiri karo ma jir marka go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaatay ayaan taageereyna taliyaha uu magacaabay hay'adda oo horay u soo qabtay oo shaqadaas yaqaan ummada Soomaaliyeedna aysan walwal iyo hadii ala ku cabsii aysan ka qabin general goobbe waa soo dhaweeyneyna dhibaatooyinka jirta cid walba way ogtahay cid ay ka qarsoon tahay in aba yaraatay ma jir aan iska fiirino qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa taageero u muujiyay ra'iisul wasaaraha Roble isla markaana waxay soo dhaweeyeen talaabada shaqo joojinta loogu sameeyay taliyihiisa Faad Yasiin iyaga oo ra'iisul wasaaraha ku taageeray in cadaalad ay heshay Grand Talil sidoo kale siyaasiinta Soomaaliyeed iyo maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa si kulan uga hadlay talaabadii madaxweynaha mudduxidkiisa u dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uga hadlay shaqo joojintii lagu sameeyay Faad Yasiin oo ahaa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya isagoo aan wali ka hadal gabadha ku maqan gacanta nisa sida ay sheegeen dhegaysi la warkaafinimo xidanka ka maanaya shabakada wararka ee kulmiye ururka Taliban ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay dowladda cusub oo ay ugu magacdareen dowladda imaarada islaamiga ah ee Afghanistan waxaana dowladan madax looga dhigay mulla maxamed xasan aqunda oo ay saaran tahay cunuqabateynta qaramada midoobay afhayeenka Taliban zabidullahi mujaahid oo shir jaraad ku qabtay kaabul ayaa sheegay in cabdul ghani brother oo ay wax ka aasaasay Taliban uu noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad mulla cabdisalaan xanafi ayaa isna laga dhigay ku-xigeenka labaad golaha wasiirada ma ahan mid dhameystiran waa ku meel gaar waxaana dad kale oo uga soo dari doonaa qaybaha kale ee bulshada ayuu hadalkiisa sii raaciyay zabidullaahi mujaahid amiir khaan mutaaqi oo ahaa wadaxaajoodihii taliban ee wadahadladii dooxa kuna jiray dowladihii hore ee afghanistan ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee afghanistan sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda imaarada islaamiga ee afghanistan ayaa loo magacaabay nin ku jira liiska dadka FBI da doonayso oo magaciisu yahay sirajuddiin xaqaani kaasoo madax ka ahaa ururka shabakada xaqaani oo ka dhisan dalka Pakistan iyo waliba Afghanistan mulla yaquub ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaaniga waana wiilka uu dhalay hogamiyihii hore ee Taliban mulla Umar magacaabista shakhsiyaadkan caanka ka ah islamarkaan awoodda ku dhexleeya kooxda Taliban ayaa muujinaysa in Taliban aysan wax tanaasul ah u sameyn shacabka maanta dibad baxa xoogan ka dhigay caasimadda Kabul kuwaas oo markii dambe lagu kala eryay rasaas ay ciidamada Taliban kor u ridayna dhigaysal warka habeenimo waanagaytaa.